السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرن جنال كيغا مركا لسو دوادا آدي آدو مها سنتي داوشادا وايدي كم هاد علن لياميل كستو جوكتان يولي بس كستو آدي داو نيسان واتلادو كوبي لباتنك بشي ديسمبر سنة كلابادو كوني كوبي لباتنك لنا عارمها عدوك كورونا فارس كأي عربا إنا نور بحني دين كستيو qofki ugu horeeyay oo nooca cusub ee cudurka coronavirus ka ee omicron ayaa qofki ugu horeeyay dalka mareykanka oo ugu geeriyooday madaxweyne joe biden ayaa sidoo kale waxa uu maanta ku dhawaaqay talaabooyin lagu la dagaalamayo noocan cusub oo hadda wadanka si weyn ugu sii faafay isla markaana hadda la leeyahay 700 kiisaska la helayo waa noocan cusub ee omicron walsa markii hore aan ku bilaabo gobolka Texas ayaa looga dhawaaqay in qofkii ugu horeeyay cudurka coronavirus ka gaar ahaan noocan omicron u geeriyooda in magaalada Houston ee gobolka Texas uu ku geeriyooday qofkan waxa uu ahaa qof aan talaalka qaadanin isla markaana konton jir ah xaalada caafimaadna qabay oo xaal xanuun kale qabay ayaa cudurkan u geeriyooday markii waxa la leeyahay qofkan waa qofkii u horeeyay oo noocan omicron wadanka uu geeriyooda gobolka Texas gaar ahaan magaalada Houston ayuu ku geeriyooday ma talaalnayn xaalada caafimaadna waa u qabay da'diisuna kontumeeyay ayaa ahayd hadda 700 kiiba kiisaska wadanka Mareykanka laga helayo waa noocan cusub ee omicron marka sida muuqanaysa guud ahaan inta badan gobolada dalka Mareykanka 10 gobol waa uu gaaray hadda oo kiisaskiisa waa laga helay marka sida muuqanaysa hay'adda CDC da ayaa hadda xogtan soo saartay dadka aan talaalka qaadan bal xogtan si wanaagsan u daawada isla markaana u dhageysta dadka talaalka aan qaadan kuwa qaatay labada kuura iyo kuwa cirbada saddexaad qaatay ayaa baaritaan lagu sameeyay natiijadan ayaa soo baxday 100,000 oo qof oo ah dadka aan talaalka qaadanin waxa la leeyahay kiisaska laga helayo waa 400,000 waa dadka aan talaalka qaadan isla markaana 100,000 oo qof waxa la leeyahay waxa laga helayaa 400,000 oo coronavirus dadka talaalka qaatay waxa la leeyahay oo 100,000 qof oo talaal qaadatay kiisaska laga helayo waa 134 kiis isbarbardhigga bal fiiriya sidoo kalena dadka cirbada saddexaad qaatay labadii kuura intay qaateen cirbada saddexaad ku darsaday waxa la leeyahay kiisaska laga helayo waa 48 kiis waa 100,000 qof bal dhinaca dhimashada aan eegno marka dadka u dhimanaya 100,000 qof dadka aan talaalka qaadan waxa la leeyahay 6 qof ayaa 100,000 qof ka dhimanaysa dadka aan talaalka qaadanin waa sida xogtan CDC da ay soo saartay ay muujinayso dadka talaalka qaatay 100,000 qof dadka ka dhimanaya waxa la leeyahay waa 0.5 waa ever dibicshan inta ka dhimanaysa dadka talaalka qaatay 100,000 qof 100,000 qof dadka intay labadii kuura qaateen cirbada saddexaad ku darsaday 100,000 qof inta ka dhimanaysa waxa la leeyahay waa 0.1 ama ever dibicshan inta ka dhimanaysa marka isbarbardhigaasi waad arki kartaan dadka diidan in ay talaalka qaataan iyo sidoo kale ka soo horjeeda marka hadda waxaa aad u soo badanaya dadka safraya maadaama sanadkii cusbaa iyo sidoo kale Christmaskii hadda la gudagelayo waxaa la leeyahay ilaa iyo 30 milyan oo qof ku dhawaad ilaa iyo 109 milyan ayaa hawada iyo dhulka ku safri doona inta u dhaxeysa 23ka bisha December ilaa iyo 2da ilaa iyo 3da bisha January taasina marka dadka intooda badan safarka waxa la leeyahay dadka aan talaalka qaadan waxaa looga digaya in ay safraan maadaama noocan cusub ee coronavirus ka hadda wadanka uu ku sii faafayo Moderna ayaa xog cusub ay soo saartay laakiin wali aan la isku raacin waxay muujinaysaa in half ilaa iyo kala bar hal kuurada talaalka cudurka coronavirus ee talaalka ay soo saartay qofka qaatay difaaca jirkiisa uu kor u kacayo ilaa iyo 37% uu kor u kacayo haddii cirbada saddexaad ee booster shotka uu qaato dadka talaalka Moderna qaadanaya marka sida muuqanaysa hadda natiijooyinkaasi ayaa ka soo baxaya dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska madaxweyne Joe Biden ayaa la filayaa maanta markii uu khudbad jeediyo uu kaga hadlo sida dawladdu ay ugu diyaar garoobayso la dagaalanka noocan cusub ee khatarta ah ee coronaviruska madaxweynaha tilaabooyinka la filayo in uu ku dhawaaqo hadda warbaahintu ay heshay ayaa waxa ay muujinayaan inay yihiin ilaa iyo 6 qodob madaxweynuhu tilaabooyinka uu doonayo inuu ku dhawaaqo tilaabada koowaad wasiirka gaashaandhigga ee dalka Mareykanka Lloyd Austin ayaa waxa la filayaa inuu ku amro in uu diyaariyo ilaa iyo 1,000 kamida ciidamada gaar ahaan kuwa dhinaca caafimaadka ciidamada u qaabilsan waxaana lagu daad gureyn doonaa isbitaalada dadka xanuunka uu soo ridanayo coronaviruska la dhigayo inta u dhaxeysa bilaha January iyo February waa tilaabada koowaad sidoo kalena waxaa lagu daad gureyn doonaa ilaa iyo 6 kooxood oo ah kooxaha ka jawaabista arrimaha degdega ah in
ilaa iyo oo 100 shaqaale caafimaad ay la socdaan iyo waliba shaqaalaha gurmadka degdeg ah gobolada Michigan, Indiana, Wisconsin, Arizona, New Hampshire iyo Vermont sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa loogu daadgureyn doonaa 6 kooxood oo kooxaha ka jawaabista arrimaha degdegga ah iyo sidoo kale shaqaale caafimaad iyo kooxaha gurmadka degdeg ah ay la socdaan goboladaas waa gobolada hadda dadka ugu badan isbitaalada loo dhigayo cudurka coronavirus waa Michigan, Indiana, Wisconsin, Arizona, New Hampshire iyo Vermont talaabada saddexaad waxay tahay in ay dawladda federaalku ay sameyn doonto goobo waaweyn oo dadka lagu baari doono gudahaan wadanka Mareykanka laga sameyn doono isla markaana tan ugu horeysa ayaa todobaadkan laga sameyn doonaa gobolka New York goobo dadka lagu baari hadda waxa la leeyahay waxa aad u yaraaday waxyaabaha ama qalabka yar ee baaritaanka ee dadku isbitaalada ay ka soo iibsan karaan farmashiyaasha iyo waliba goobaha dukaamada ee raashinka lagu iibiyo waxa leh waa ay dhamaadeen farmashiyaashu waxay leeyihiin dadka soo dalbanaya waa dadka aan talaalka qaadan marka hadda dadku safaf dhaadheer ayaa markala u ka bilaabay gobolada dalka Mareykanka dadkaasina saacado badan 2 ilaa 3 saacadood ayay saf ku jirayaan si looga baaro cudurka coronaviruska marka sida muuqanaysa hadda qatartii ayaa markale dib u soo laabatay waxyaabaha madaxweynuhu talaabooyinka ku dhawaaqi doono ee afraad waxa ka mid ah in dawladdu ay soo iibsan doonto ilaa iyo nus bilyan qalabka sida free ah qofku isagoo gurigiisa jooga oo coronaviruska isaga baari karo isla markaana uu ku ogaan karo inuu cudurka qabo iyo in kale dawladdu waxay sheegtay marka ilaa iyo half billion kaas marka iibsato in dadka ay u diri doonto oo qofku online intuu ka iibsado gurigiisa loogu geyn doono oo wax lacag ah isugu bixi doonin horey talaabooyinka uu madaxweyne Biden ugu dhawaaqay waxa ahayd in qofku marka uu iibsado insurance-ka ama caymiska caafimaadka uu ku jiro lacagtaasi dib ugu soo celin doono laakiin arintaas waxay bilaabanaysaa ayaa leh January wixii ka dambeeyay qofku in insurance-kiisa dhinaca caafimaadka uu ku jiro uu u soo celiyo lacagtii uu ku iibsaday qalabkaasi uu farmashi ama goobaha dukaamada uu geebsaday cudur coronaviruska isagoo gurigiisa jooga uu isaga baari karo marka madaxweynuhu talaabada afraad uu ku dhawaaqayo talaabada shanaad waxay tahay hay'adda maaraynta masiibooyinka ee FEMA ayaa waxay ku daadgureynaysaa qalabka dhinaca caafimaadka gudahaan inta badan meelaha cudurku uu sida baan u sameeyay si loogu diyaar garoobo qatar ka imaan karta noocan Omicron oo ah inuu wadanka ku sii kordhi karo sida hadda muuqanaysa qalabkaas waxaa ka mid ah maskaraatiyo iyo qalab kale in hay'adda FEMA ay gudahaan wadanka gaar ahaan isbitaalada dadka badan uu soo ridanayo la geeyo qodobka ugu dambeeya ee lixaad wuxuu yahay in goobo badan oo caafimaad laga furo qaybo ka mid ah gobolada dalka Mareykanka tan ugu horeysa labada ugu horeysa gobolka Louisiana ayaa laga furi doonaa sidoo kalena waxa ay dawladdu ay boqolaal shaqaale caafimaad amaba ambulaansiyo iyo shaqaalaha gurmadka degdeg ah ay u daadgureyn doontaa guud ahaan gobolada dalka Mareykanka si ay ambulaansadaasi isbitaalada buuxsamay oo dadka ay xanuunku u soo ridanayo isbitaalada ay ka buuxsameen in ay u soo daadgureeyaan isbitaalada kale ee banaan ee ku yaala gobolada dalka Mareykanka marka lixdaas talaabo ayaa la filayaa madaxweynaha in uu maanta ku dhawaaqo isla markaana sidoo kale waa talaabooyinka lagu la dagaalamayo arrimaha cudurka coronaviruska madaxweynaha khudbadiisa maanta ayaa Madaxweyne Joe Biden ayaa sidoo kale looga shakiyay in uu qaaday cudurka coronaviruska kadib markii uu u dhawaaday qof ka shaqeeya ama hubin ka shaqeysa aqalka cad oo cudurka coronaviruska laga helay madaxweynaha baaritaan ayaa lagu sameeyay waa laga waayay cudurka laakiin waxa aqalka cad uu sheegay in baaritaanka madaxweynaha la sii wado doono ilaa ay 2 jeer ayaa hadda cudurka laga baari waa laga waayay sidaan ognahay in madaxweynaha labada kuuro talaalka cudurka coronaviruska waa uu qaatay kuurada saddexaadna waa uu qaatay waxa la leeyahay waxa uu dhawaaday shaqaale ka tirsan aqalka cad oo cudurka coronaviruska laga helay todobaadkan gudahiisa sida muuqanaysa aqalka cad waxay sheegeen hadda baaritaanka madaxweynaha in la sii wado dhinaca kalena ninkii Joe Manchin ahaa waa senatorkii laga soo duuranayay gobolka West Virginia waxaan ognahay xaddii inuu TV-ga Focus News yiri qorshaha madaxweyne Joe Biden ee Bilderberg Baran Maya ayaan ugu codayn doonaa waxa la leeyahay xaddii isla habeenkiiba madaxweynaha qadka telefoonka ay ku wada hadleen waa Joe Manchin iyo madaxweynaha iyo Joe Manchin labadooda aad isku yaqaano waa madaxweynuhu sanadka ayuu 37 sano ku soo jiray waad ogtihiin muddo ay isla soo shaqeeyeen ku dhawaa 10 sano Joe Manchin waxyaabaha hadda lala yaabay oo uu yiri waxa ka mid ah maadaama hadda xubno badan oo dhinaca muxaafadka aqalka hoose ay Ariyan Ilhan Umar iyo Alexander Ocasio-Cortez waxay leeyihiin sababta aan u diideynay in sharciga infrastructure plan ee dibliska wadanka iyo sharcigan in la kala reebo arintan ayaa sabab u ahayd Ilhan Umar ayaa Twitter-keeda ku soo qortay sidoo kale Bernie Sanders waxa uu yiri sharcigan ha la horkeenaa sanadka dadka caalamka indhaha caalamka oo eegaya Joe Manchin balmaya ha ugu codaya marka Joe Manchin waxyaabaha la leeyahay waa hadda uu dalbanayo waxa ka mid ah in lacagta jaali taxi credit ka la siiyo waalidinta shaqeeya isla markaana sameeya lacagta ka yar ilaa 200,000
oo dollar dadka sameynaya. Waxaan maqli jiray qof quraac haysto ayaa casho loogu daraya ama qadal loogu daraya, marka da qof 200,000 sameynaya muxuu jaale tax credit uga baahan yahay? Dadka 60,000 50,000 ilaa 70,000 sameynaya ayaa u baahan lacagta jaale tax creditka in ay helaan. Arinta lala yaabay ayaa arintaasi noqotay. Waxaa sidoo kale lala yaabay oo uu sheegay in dadka faqiirka ee lacagta jaale tax creditka qaadanaya ay daroogo ku iibsanayaan. Wuxuu leeyahay dadka faqiirka ee lacagta jaale tax creditka la siinayo daroogo ayay ku iibsanayaan halkii ilmahooda ay siin lahaayeen. Arrimaha lala yaabay ayay ka mid tahay oo Joe Manchin uu soo jeediyay, laakiin aqalka cad arrintaasi waa ay cambaareeyeen iyo xubno badan oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiga, inkastoo republikaanka arrintaasi ay si weyn ay ugu farxeen. Wadahadalladu weli waa ay sii socdaan, ma aysan istaagin. Madaxweynaha iyo isaguna mar kale ayay wada hadli doonaan sida la sheegay, ama si muuqaal ay wada hadli doonaan, ama qadka telefoonka ay ku wada hadli doonaan. Laakiin arrimahaasi arrin lala yaabay ayay noqdeen. Haddaba Joe Manchin waxyaabaha uu dalbanayo maxaa ka mid a? Afar waxyaabood ayuu dalbanayaa: in 10 sano caruurta markay da-da yaryihiin inta aysan kindergarten gaarin waxbarashada free looga dhigo oo 10 sano ah; in la ballaariyo caafimaadka oo lagu daro waxyaabihii madaxweyne Joe Biden uu doonayay. Sidoo kale waxaa ka mid ah in lacag balaayiin dollar ah la dagaalanka arrimaha isbeddelka cimilada wax looga qabanayo sharcigaasi lagu daro 75 trillion, iyo sidoo kale waxa uu diidan yahayba in la ballaariyo lacagta jaali tax creditka gebi ahaanba waa uu diidan yahay. Afartaasi waxyaabood ayaa ka mid ah waxyaabaha hadda uu dalbanayo, walow hadda wadahadalku weli sii socdo. ugu dambeyntiina waxaan ognahay 13-kii bishan la xukumay nin dhallinyaraha oo taraag baabuurta waaweyn ee taraagyada waday, islamarkaana sanadkii 2019 ilaa iyo 4 qof ku dilay gobolka Colorado xilli gaariga taraagga uu watay bareegyadu ay u go-een. Islamarkaana waxaa lagu eedeeyay in goobaha taraagyada lagu celiyo marka uu qofku bareega ka waayay inuu soo dhaafay, islamarkaana baabuur fara badan uu halkaasi shil uu ku geliyay isaga shaqsiyan, 4 qofna ay ku dhinteen. Maxkamadda markii lasoo taagay, garsooruhu waxa uu ku xukumay 10 sano, hadda waa 26 jir, isagoo 136 jir haddiiba uu noolaado ayuu xabsiga kasoo bixi doona. Arrintaasi marka taraagleyda ayaa aad uga caroortay, waxaana la bilaabay dhaqdhaqaaq ah no trackers to Colorado, in taraagyadu aysanba marinba gobolka Colorado. Islamarkaana waxaa la bilaabay in la saxiixo codsi looga dalbanayo in xukunka laga khafiifiyo amaba la cafiyo. 4.4 million in ka badan ayaa hadda saxiixday codsigaasi lagu dalbanayo in ninkaasi dhallinyarada la cafiyo amaba xukunka laga khafiifiyo. Gudoomiyaha gobolka Colorado Jared Polis waxa uu sheegay inuu ka warqabo codsigaasi xafiiskiisana uu soo gaaray, laakiin waxa uu sheegay arrintan maxkamadda racfaanka in ay u taalo. Ninkan oo 26 jir oo magaciisa la yiraahdo Roger Lazaro Aquilera Medeiros ayaa waxa uu xukunkan lagu riday 13-kii bishan kadib markii shilkaasi uu galay 25-kii bishii Abriil ee sanadkii 2019. Marka dadkoodu ay dhinteen, arrintan waa ay soo dhaweeyeen, laakiin hadda dhaqdhaqaaqaasi no trackers to Colorado ayaa socda, islamarkaana weli saxiixa codsigaasi lagu dalbanayo ninkaas in la cafiyo ama xukunka laga khafiifiyo waa uu sii badanayaa. 4.4 million ayuu hadda kor u dhaafay. Marka waana arki doonaa ninkaas haddii xukunka laga khafiifiyo. Maxkamadda racfaanka ayaa la filayaa inuu racfaan ay qareenadiisu ay ka qaataan, islamarkaana sidoo kalena haddii xukunka laga khafiifin iyo haddii la cafinayo sidoo kale waynu sugi doonaa haddii aleydmo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada, waa idinka mahadcelinayaa. Intaan mar kale kulmi doona, waa saaxiibkiina cilmi waaro indila sida iyo nabadge.